sida soomaaligu ogtahayba weligood xiriir dheer buu la lahaan jiray soomaalida, soomaaliduna weligood waa la lahaan jirnay waxbarashadan halkaan ay ku baran jireen dadka iyaguna aad iyo aad buu luuqadda talyaaniga ugu hadli jireen xagga jaamacadaha iyo waxbarashaday naga taageeri jireen laakiin sidii dowladdii dhexe u burburtay oo soomaaliya ay u burburday waxa weeye xiriiskii talyaaniguna waa la burburay hadda runtii xiriir toos ahoo talyaaniga iyo soomaaliya ay kala siciixdeen waxaa keliyaho ka jira midka militariga ka jira oo waagii dowladdii xasan shiikh ay siciixday marka wax xiriir oo bilateral oo kood ahoo wada siciixanay weli ma jiraan laakiin waxa weeye talyaanigii shaqo badan oo laga qabtay oo civil society-ga oo soomaaliyeed oo halkan joogo annaguna aan ka midnahay iyo dowladaha deed soomaaliya iyo wax kasta oo ay hawl laga qabtay hadda markaan talyaanigu aad iyo aad buu wuxuu ugu soo jeedaa ugu heellan yahay siyaasadda soomaaliya waxaana muujinaysa laba calaamadood oo muhiimaho oo hadda lagu arkay kow inuu talyaanigu diyaarad xamuul ahoo labiyo labaatan tan oo macaawinaahu saaran tahay inuu fatahaad iyo soomaaliya masiibo haleeshay asagoo asaga laftirkiisaba masiibo oo biyo iyo daadad ay qaadeen oo usoo diro waa wax uguboho aan nagu cusub weeye tan labaad oo iyadana muhiimka ah oo ay ku kaceen oo shir maalin dhaweyd halkan ay ku qabteen oo jaamacadaha talyaaniga kuwooda waaweyn oo dhan ay isugu yeereen jaamacaddayada ummaddana lagu casuumay oo retor aha professor jimcaale halkan lagu casuumay annagana nala ku casuumay oo wasaaradda arrimaha dibadda lagu qabtay oo ay daadiinaysay wasiir ku-xigeenka talyaaniga professoreysa claudia emmanuela dalre oo cooperationka iyo africana u qaabilsan talyaaniga ayaa waxay xiriirkaas oo iskaashatadaas jaamacadaha oo horn of africa loogu magacdaray cornard africa yay waxay inay reetahaas hogaamiyaan oo coordinator ka noqdaan ay u magacowday jaamacadda ummadda soomaaliya retoreena jimcaale marka labadaas arrimood iyo arrimo kale oo dee aan ka wada hadallo inoo sheegeenba waxayna tusaysaa sida markaan uu talyaanigu soomaaliya ugu soo jeeay for example safiir fiican xataa oo nin oo ambashator oo annagana aan aad isugu fiicannahay oo la yiraahdo alberto vekina october bisha bilowgeedii baa lasoo magacaabay waxyaabahaasoo dhan baa waxayna tusahayaan inuu talyaanigu hadda markaan siyaasadiisa wax isbedela uu ku samaynayo dhinaca soomaaliya marka maadaama talyaaniga hadda uu soo jeesanayo dhinacii arrimaha soomaaliya in soomaaliya wax loo qabto dhinaca siyaasadda iyo dhinaca bini-aadanimada iyo weliba dhinaca waxbarashada maxaad isleedahay in dadka soomaaliyeed gaar ahaan madaxda ay kaga faa'iideysan karaan fursadan talyaaniga hadda uu fidinayo waxaa la doonayaa taas abowe inay madaxdu ay arrintaas waqti badan baa la geliyey waqti badan baa laga soo shaqeeyey maxaa ahideen haddana talyaanigu wax badan buu naga dhagax xirnaa waqtigan waa muhiim aad buu muhiim noogu yahay marka in lala faa'iideysto safiir cusub baa talyaanigu keensadeen oo siyaasad cusub wata marka soomaaliyana waxaa loo baahan yahay inay siyaasad cusub la timaado maxaa ahaydeen ay kana faa'iideysato oo maxaa ahaydeen dad fahamsan oo talyaaniga nidaamkiisa fahamsan oo siyaasadiisa fahamsan oo warciga jira la jaan qaadi kara oo fresh ah yaa loo baahan yahay marka waxa weeye soomaaliya laga rabaa inay hanato isbedelka siyaasadeed oo talyaanigu u wato si ummadda soomaaliyeed looga faa'iideysto waxaan kale oo lagu guda jiro oo si qoto dheer looga shaqeynaya xataa waxa weeye in xiriirkii jiri jiray talyaaniga iyo soomaaliya u dhexeeyey lasoo celiyo taas laftirkeedu talyaanigu hadda diyaar u yahay laakiin waa in laga faa'iideysto oo soomaaliya aysan ku mashquulin keliya siyaasadeeda gudaha ah
أي سياسة دا محايدين ري دبقى. يوروبكا أما مدى تليانيغا أي آد يا آد وقود داشو سيدا يغمير الدليل واقرتي شكري واحد تاي السعفيين الصوماليين او طليانيقا مدد دقنا كان شقيسة ورقيس كم دا ورقيس اقوى وين طليانيقا صوبحا دور انتين لك ايات كولا هيد ارمها اسكسو دوين تا طليانيقا ايو صوماليا يقراهان ان طليانيقا مركان ودينا عصومالي اسو جيستو أبو وا ما تصنتي بقول كيو بقول أنا وقال كان أبو وصروفي كلية مي أنا وعوي أورجانيزيشن بان ما ضحك هاي ما هاي ده صحافة دقيبة هذا كلام بودن أردن راديا يا شو هو وين بكرش تيا تلفزيون كقرن كان كرش تيا صرنا كان هو إنه ساعات وش تكتي بان أول ما دمنا ده هو وين كم بداي وبلوجيا يوكلي هاي ووقت بدن بنجلي رون تنكوشي جاي وطن كي تبالي سيء تكلي وتبالي سيء maxaydeen wadanka waxa jiray jiray mar dawladdeena ay ku meel gaar ahay aan ummadeedu ay aad u tayay daranay tis siyaasadeeduna ay aad iyo aad isugu magaciisiisnay daderna anagoo u jeedna ay saasa maartay u jahwareersan tahay marka waqti badan baan gelinaa dadkan wax weeye dad badan iyo macruuf badan baan ku leenahay anigu personally waqti fara badan baan geliyay maalin kasta oo ilaahay abuuro oonan waqtigayga qayb ka mida aanan soomaaliya gelin ma jirto 15kii sano ugu dambeysay waxaan dhihi karaa 25tii ugu dambeysay intaan aqli yeeshay soomaaliya arrinteed iyo soomaali arrinteed baan waqtigayga qaar gelinayaa laakiin 15kii sano ugu dambeysay waxaan 400kiiba 4tan maalin walba soomaaliya markaan ugu yaraay baan geliyaa ka badan hadaanan gelin marka taas dabcan abowe waxa weeye waxay samaysay macruuf badan bay samaysay waxa wadankan soo maray wasiirro aan saaxiibannahay oo haddana jooga waxa wadankan soo maray raisul baarlamaano aan saaxiibannahay oo hadda jooga waxa wadankan soo maray EU gaada for example baarlamaanka EU ga ninka madaxda ka aho loo doortay waa nin saxuufi oo isla shaqeyn jirno aan miss isla fariisan jirnay waxa weeye macruuf badan baa wadamadan EU oo dhan ku leenahay intaasna waxaan isku dayaa inaan Soomaaliya sidii loogu faa'iideyn lahaa laakiin Soomaaliya way aragtaa abowe si loo caawiyo balse waxa weeye dadkayagu waa dad shaki badan waa dad dhib badan.